عبد الرزاق معلم وابوه كنتن سنة جره او كغنا عسد سيدو كلنا دقاليه ديغاغ waxaan ku booqanay mid ka mid ah xarumaha uu ku xanaaneeyo digaagta taas oo ay ku xareysan yihiin ku dhawaad 700 digaag ah abahani ayaa warbaahinta ista oo warbixiyay waxa ku dhaliyay inuu ka shaqeeyo digaagta amaba uu muddo dhaqaaleeyo waxa uu ino sheegay inuu marar badan ku guuldareystay dhaqashada digaagta iyo ka ganacsigeeda isagoona isku dayay badan uu sameeyay waxa uu inooga warbixiyay inay u suuragashay in hadda uu dhaqaaleeyo digaag ka badan 1000 xabo sidoo kalena waxa uu sheegay in ganacsiga hadda uu yahay mid wanaagsan waxa la yiraahdaa Cabdirisaaq Macallin Isaaq waxaan ka shaqeeyaa shaqadayda waxa weeye poultry farm iyo farm min caadi oo beeraha caadi labadaba waan ka shaqeeyaa digaagtanayto horta waxay u dhaqaaleeyay anigu markii uu reesay waxaan muddo 12 sano 20 sano ku dhawaad aan ku dhawaa ku noolaa Kenya oo dhan Kenya sigaar ahaan iyo gobolka Yansa hadii aan waddankii ku soo laabtay waxaan arkay baahida loo qaba waddanka in ay ka mid tahay digaagta iyo dulka wax ka soo bax labada qaybo umada oo u baahan hilibka digaagta ukunteeda maam kasta oo subaxdii waaga u bariyo meel kasta ay joogto northeastern oo ka Mandera ilaa Garissa ilaa Wajir wa in ay ku dhistaa laba xabo ukun ah ukunteedana waxay ka imaataa meesha u soo qayso ka imaataa waadiga waxa ka sii xagga kale xagga ka imaadaan ukun ugaan la keenay ayaa meeshan la keenay waana ukun ka imaatay ayaa qaftan la keenay maadaama baahidii ay sida ay tahay badarka sida amal qudarti gaar raashinka wax kasta meel usoo kaysta gaarisa ah marka waxa igu dhaliyay maadaama wixii loo baahan yahay baahida ay taalo in aan bal wax ka bilaabo ana aan ka faa'iideysto umadina bal anaga faa'iideeyo ya qosha igu dhaliyay ayaa kamid tahay baashan waxaan bilaabay rasmi ahaan 2013 bisha lixaad baan bilaabay waqtiga aan bilaabay markii uu horeeyay mashruuc aan ku bilaabo hore uu iga yar halaabay kadib caadi waxa dhaqaaleysanayay midan kanyeejo caadi goos ka sidaayo oo range oo duur ka daaqdo ayaan marka macnaha ayaan isticmaalayay waxaan ka keenay laba qaybood baan u isticmaalayay markay midii aan arkay xaaladda hadan inay yaratahay oo suuqeedu wuxuu yahay ayaan waxaan raadiyay niman qaxootiga ku dhaqaaleysan oo diyaag Soomaali ka keenay qorteeda ayaan keenay wayan fici waysay waan baxay intaan ka baxay Nairobi aan tagay meel ka beddel hadii ay u shaqeeyay digaag tii baan ka soo qaaday digaagta qorteedi waan keenay waan ku sii daayay alxamdulillaah ilaaba ma hadii shukri iskale waxaan gaaray heer dooradii caadiga ahayd oo lagadaayo 500 600 lagadaayo inaan ku shilin 1500 aan diqiiga aan gato ayaan gaaray alxamdulillaah marka hadba heer bay soo maraysay hadda maanta alxamdulillaah waxaan marayaa maanta in aan isku habeeyo midii ukunta caadiga ahayd oo wadanka igu dhow aan supply gareeyo ukunta aan ku filnaasiyo diiqeed hilibkeeda aan ku filnaasiyo qaabkeedu dhan macnaha aan rabay aan ku fikiraa insha Allah ta'ala hadu Allah wada la wadaa mar aan wax ka weydiiyay Cabdirisaaq sheeg qaabka uu uga ganacsado digaagta ayaa waxa uu igu jawaabay baasha hadda ganacsiga aan wadno waxa waaye waxaan gadnaa balka caadi ah labada nooc waan ugaada dhaqaalna waa laga gataa dad qaalisana way gataan dad qaalayna way gataan aan hilib magado inay dhaqal qalama gado waxaan ka shaqeeyay waxa waaye waxaan sii gadaa idoo macnaha diiqa oo macnaha la qalanaya iyo idoo dadigo la laba dadigo la dhaqaaleysanaya labada waan sii gadaa suuqiga hadda waxa weeye meesha aan deganahay baashan inta oo rasmigeeda ee waxa weeye meesha la yiraahdo Fini suuqiga u been waa marketiga waa qaxootiga dhagaxley qoda hay'adaha u shaqeeyaan iyo dadka qaxootiga ayaa iga qaataan walow tulooyinka iyo iskuulada hadda sidaa qoray secondary iskuulada habsooyin waa laga soo qaataa waa ka qaataa laakiin marketka ugu weyn oo xoog aan saaraya waxa waaye qaxootiga ee xarunka dhadhaab waaye maya maba ku tala ku saxnaan oo suuq ay leeyihiin laakiin aniga shaqadayda waxay u badnayd xaqayda hadda saacadan aan taaganahay baashanaydu ma aan taaganahay hadda saacadan aan dhahmana waa wada beec ina waxaan filayaa wajir oo dhan macnaha ay iimaaneyso laakiin ana waxa suuqa ka
حدا ديكت اي جوكتو وحا وهي 670 يا حردن جوكتا حقنا وحا جوكتا ديك 700 الى 900 وحا هذا جوكتا وحا جرى عقبات بدن او كو غدامن شقدن او كو هولن يحيى ابو عبد الرزاق هلكا مررك قار بلشدا او كلا كل ما فلعلنا كلا دبن تاسو او شيغي ان مررك قار نيجب اي كو ريبتو عقبات نوغو وين باشن او نو اين كو هيسن وحا وهي 2 قودب راشين يا داو ستايتا هدى وتركا ساواتا وداما تمشي على مشي وداما تاكل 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 على مشي وداما waxa ka maqnaa marka fitamiin kii kalsa ka maqnaade marka seel raw way noqon wayse marka caqabada nagu weyn ee hadda baashan laal dhaqaaleysan la yahay ee loo kar la yahay waa xaq cunadeeda iyo hoygeeda labadaba la maqnaa daawada saddexda qodob macnaha hoygi oo loo hagaajiyo iyo cunadeedi iyo daawadeedi inta hadii aan helno waxaan filayaa in ma aragtay mustaqbalka anaga inaan ficilad umad badan aan ficilad والله يا ملشدة هذا مرك معنا عن عي كده جايان هذا درت تمرك أنت أنت قاضي أنجي بيرتي دفيني أنجي وليس ما دوليس دوا شتري ورعب دوري بس أول كل جن بين بيني هدري هذا عبد دوري قمر أنا غطي مرك وعي وعي كده جايان وعي معنا ويقول لي زين عبد دوري عبد معنا عبد دوري بي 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 مرك عبد دوري ده سكع كوكو إليه مرك أنا كا أنا أعرفش من أنا مقعد تان أنا واركا لكن أيك ويقول لي زي أنا وحي دي يعني معناها نن ماركت كب أحسن عدي حول دقة لسنة مشروع دقة لسنة شقديسي كب حي يا إيه أركان أنا قال أنا شقق جرا أنا هاي مقع مقع يقول جرا أنا هوا إسقى سوا أنا كرب مقع وأنا درينك كرب إسقى يا وهذا عادي هذا ماشى نيجي بوين بدو يوكن تسوب تايتا نبى يقول درس كان حفظ المجال ده ماشى أخذ قلسنا قولي تيم أخذ قلسنا أي وان رأينا بير دور كيان وقتي سوب تايتا وحالي قولي والو كره سدي باش يقول تي قولي سدي ماشى حفظ فاق إذا ما كان سيداي رينج كان سيداي أدبا اللي يقول دبسي أدبا معنا من الواقع ده إذا قال قط معنا سون بين لودي إن سون لودي أي كارت معنا سون إن لودي إن باش لقيت جبي هل ما لا يتوضأ يتوان دي وين مثلا أو بارك دور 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 بقصيد بقصيد أنزل الله أو قرب خو الجوان الله كجوان أنا هل ما لنا وين قبست marka moral jab iyo neejab weyn badan baad qaaday has ahaata kabti kaga maharin waan gacay sida xoolaha loo raadaan ayaan u raray marka meel beer oo duur ah ayaan geeyay magaalada dhanba macnaa waan ka dhaxbaxay hadii aan ka baxay haddana wax dhibaato wax dhacday ayaki ugu caynayeen ay haddana ilmo inta imaadaan oo kumi arursanayeen jujuyega qaadanayeen marka qabdan waxa dhibaato fara badan marka intaas waxa keenaya iskuurad la'aanta ayaa keenaysa inta hadda shaqaalaha meeshan waa branjer meesha hadda xagga ay xarunta ay tahay ilaa 7 qof ka shaqeysta 7 qof oo mushaar qaata oo kibar qaata oo caadi macnaha maal ku nool iyo macnaha qotliyoon kooda meesha ida kala ama beerta faafalan ka ka faafalan ama deeqta cuntaha siyaan ama biyaha u keenan ama badar ha u raadiyaan dadka igala shaqeeya macnaha ama oo daasayto ama ilaalinteeda kulli ilaa 7 qof ay ka shaqeysa xaga ilaa 1 qof inta 8 qof ka shaqeysa meesha marka shaqo wara uu sameeyay marka alxamdulillaah rabbi alcaalamin in way caynaysa way caynaysa in badan oo ii duceynaysa oo shaqo warkaas asaga ah ayay maay ka faa'iideysanayaan aabahani oo dhaqashada digaagta muddo sanado ah soo wado ayaa waxaan wax ka weydiiyay in waaxda xanaanada xoolaha dawladda hoose ismaamulka wajir uu garab ka helay 5 sano iyo 5 hadda socoto waa dhanka daawada iyo sidoo kale cunada la siiyo digaagta waaxda xanaanada xoolaha ay socoto oo meeshaan fariin noogu imaato waxaan ugu dambeeyay waqtiga county noogu horeeyay ee dawladda governor ajir ayaa noogu horeeyay waxaan naga heli karnay waxaan hal maalin aan la kulmay gaari laga soo diray wajeer mid habaasweyne iyo mid Nairobi laga amray saddexda gaari ay ugu imaadeen oo midba gooni ka socdo oo balan lahayeen ayaa waxay u imaadeen tuulada Fiini halkaas oo subaxnimada sidii looga bilaabay shaqada looga galay 11 galabnimada lagu gaaray ha dhaqaatiirta la socotay waxaa ka mid ahaa dhaqtarka hadda jooga ee Cumar Shati oo markaa idii u xil saarnaa sub county-ga habaasweyne kunata markaa idii haddana loo soo wareejiyay inta hadda saacadan markii aan codsato oo qeylisa wuxuu ku leeyahay shaalka uma haysto daawada iska dhaaf markeeda shaalka lagu iman lahaa mahayna ugu dambeyntiina aabahani dhaqashada digaagta iyo ka ganacsigeeda isku wado ayaa waxa uu baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha ee dawladda county-ga Wajeer marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa
مركز توانو بحنا هاي دولتي إن أي واحد نقل قبته حاجة حنا نادي حاجة داوينتي حاجة عمالك عنتدي وحلا لو يحي معنا حاجة توبركي وحيال فرق بضم بان أو بحنا هاي إن أي نقل قبته سوقينتي كل واحد ما حنا بحنا هاي إن سوقين نولا سمية أو مارتي نولا سمية سوقين وحي معنا سبتا يتا وحي عن صوقة دني هذا مال دان سوق هاي أو نظام كذي وحي دان قرن سبتا قحتي أو حنا وقص بهاي مالا إن لو دوري كنا وحواي سوق لان تدرت معنا نظام كي معنا iyo hoteelada iyo qaabki oo macna ah weesan hada hoteelada magaalada joogan waxay ku xiriirin horbe ku xiriirin anaga nama wana aqoonsanaba maba sabtaas waxa waaye suuqeyn laanta macnaha daraadeed waxaan ka codsan lahayn hada ganacsatada wajeer ee hoteelada leh waxaan ka codsan lahayn in ay aad iyo aad ay u danqistaan oo ay u galiyaan u dhirageliyaan dadka ka shaqeysta bulshada wajeer gudaheeda oo aniga camal leh in ay macnaha ay caawiyaan oo ay wax ka gataan ay macnaha ukunta ka gataan oo hilib hidiyad ka gataan way weeraystaan oo balaarta inta lagu dhaqaalay inta xanaad ay la socdaan ayaan aad iyo aad u cusan lahayn midada kale idaacadaha waxaan aad iyo aad naftooda uga cusanaynaa in ay warbaahin ay naga gudbiyaan balaarta dadka ma naga warqabe bal in ay geeyaan hadda sabto ma deegaanka markaan keenay 1500 xabe 1000 xabe magaalada wajir ku dhajitaad ka wajir ba qaateen ay ku dhax maqan tahay oo jirta oo astaan ila deegaanka kale waxa la keenay ay ka sabay keentay ila 4500 xabe keentay waxay ku dhax jirtaa wajir ka wajir ku dhax jirtaa marka deegta ayda ah suuqeed waxa laga rabaa in ay qaataan ganacsada rawajer ayaa loo baahan yahay inay ukunteeda iyo hilibkeeda wax ay qaataan ayaga loo baahan yahay marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa ganacsatada in ay maareeyaan nafteeda ay gacan naga siiyaan oo inoo macnaheeda niyad noo dhisaan oo wixii aan keenay ay naga qaataan oo maana la socdaan bulshada ku dhaqan ismaamulka wajeer ayaa waxay ceeb u arkaan dhaqashada digaagta balse aabahani ayaa waxa warbaahinta istaa u sheegay in digaagtu ay ugu jirto isaga booska geela iyo lo'da hanti iyo xoolana waxaan iyaga ahayn uusan raacanin Cabdiraxmaan Mucaawiye warbaahinta ismaamulka wajeer.